aada baan hadda uga faaiideysan magaalada habeenkii ilaa shan sac lix sac toddoba sac bay magaalada ee beesharada kasocota muddo badan aysan dab lahayn kadib dhadhaab waxaa dhowaan laga hirgeliyey korontada qarankooy dadku baahi badan u qabeen ganacsiga ammaanka iyo bilicda magaalada ayaana durbo laga dareemay dhankoodana dadka deegaanka ayaa soo dhoweeyey sheegayna inay ku faraxsan yihiin horumarka ay heleen dabka waxaan ka faa'iidinay waxyaalo aad iy aad u fara badan wax hadda aaa dalkos halkan kusoo koogi kara ma aha waayo dabka wuxuu ka mid yahay noolosha magaaladu kamid yahay magaalo aan dab lahayn wax noolol a leedahay malaha waxaan tusaalo kugu soo qadan karaa marka hore markii hadda cid aroos ay qabto ie waaa loo raasan jiray qaxootiyaha oo matooro waaweyn yaalaan hadana waxaan ku dhii karaa xaafadaada xaafada ku dhegan yu friijka yaala oo kasoo qaadanaysa ama gurigaada ay friij soo gatay yar ku yaa ka cabasbiii qoa kulaakana artaasaahau yaa wtiad an joogno marka aad iyo aad yaa loogu raystay werigtmaa magaalada wax fara badan ay kusoo kordhisay waxaa kamid a sida businesska shirada oo kor u kacday tukaamihii oo stimar heleen maqaayadihii oo shidan magaalada habeenkii shidan dhanka nabadgelyada aaaday waxu taray maadaama mugdigii laga baxay oo iftiin la helay magaaladina ee wada iftiintay haweenkiina maalin a noqotay marka qofkii tuug ahaa oo wax dhici rabay masl q qofki wax dheci lahaa o dil uu noqday uu cabsanaya maadaama iftiin a magaalada leedahay marka nabadgelyada waa waa okyboqolkiba waan dareemenaa boqolkiiba sagaashan waan ka dareemaa magaalada in nabadgelyo e heshay bsha ogelinta xaafadaha iyo qeybaha kala duwan ee magaalada korontada horaan waxay ihiid lacag balse haatan waa bilaash waxaana dadka loogu baaqi inay isdiwaan geliyaan sifa ay adeegaasi u helaanmaaa nrwhnkaaa waxaan rabe inaan sheego inaan aad u faraxsan nahay anoo ka hadlaya codka dadweynaha codka embiga maanta alxamdulilah daab lyhte ayaa la helay nagu filan habeenkii iyo maalinki waa isku mid ewax hada caa dhibaato magalada ka jirta malaha berihi highmaska aha e kountia noo suurtay ay banaan ku yaaleen mugdi ba iska haimaa hore haddana waa fti maayaan marka dadka la helay wax weyn dad ban baan ka hadlay aa ano qabata farsannahay yadoo jirta dak aaafaysa oo waweyn aan ka helnay hadda waxaa soo kordhay in dab la helay bilash lagu geliay guryaha ni wa guriis lagu gelinayo wax qarasho kaga baxay aansan jirin wax uu soo gadanay aan jirin dabkii oo bilaashe inuu jiro olsh ka hela debiya laga helay in dabkii guri la gelinayo isagoo firi la gelinayo oo guriga nula guriis lagu gelinaayo waxaa la yaab leh dadkii dhaab arrintaa waa loo sheegay ilaa jamcadii ilaa iyo khamiistii hore waan dadka u shegeynay ilaa hadda wax imaade ma laha waxaan dadka u sheegeynaa muddo yar bay haystaan nin walba inuu imaado xafiiska mbga waa la yaqaana e xafiiska subkountiga inay imaadaan ey israjiskarayaan kabaandadooda iyo telefonked ay keenaan si dabka ga faaiistaan waa qaali meewalba y ink lo gelinaya hashi geed waaa lagu qaada tn kun o agu so q jiray dad had ku kashaha jiradalaakinse waaa sheegenaa inuu yahay bilaash oo n gris lo gen oon waxaan soo dhoweyneynaa dabkan kenyabawa magaaladeena nagu soo kordhisnay sidaad ogtihiin dabkan waxyaalo badan buu noolosheen ka bedelay waxaa ka mid ah oo la taaban karaa waagi hore sidaad ogtihiinba hataa meelahanka yoosiye oo timaha lagu jaro nin baa ku dhintay ajanebi ah oo kenyaan ah waxay dalayna wuxuu ahaa dabkan ee soolaaga ee guryaha dhallada ka saaran markaa khatarro badan baan ku sugnaan dhibaatooyin badan baan ku sugnaan ilaahay baa dhibaatadii naga soo bixiyey sababteedaina dadkii mas-uuliinta meesha lagasoo doortay baa lahaayeen hirgelinta korontada dhadhaab ayaa waxaa juhdi badan ku bixiyey xildhibaanka dhadhaab waxaana qeyb ka qaatay hay-adda u nisar dowladda dhexe ee tan counti-ga gaarisa inkasta oo muddo qaatay waxayna dadka deegaanka yihiin kuwo ku faraxsan iftiinka horumar ay muddo dheer sugayeen maxamed baruud xuseen estien dhadaab